magaalada Stockholm ee caasimadda dalkaasi Sweden ayaa kulan afur ah ay ku sameysay bangiga lagu magacaabo Amman Finance Bank iyadoo bank afurkaasi loogu talagalay dadka macaamiisha bangigaasi xiriirka la leh iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay adeegyo cusub oo bangigu u soo kordhiyay. Wariyaha Cabdulqaadir Salwa ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Stockholm ee caasimadda dalkaasi Sweden. kulan afur oo ay isugu yimaadeen jaaliyadii Soomaaliyeed ee waddankan Sweden ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bank Amman Finance oo adeegyo cusub u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, sida ay shirkadaha iyo dadka shaqsiga ahba ay uga furan karaan akoonno cusub bangiga. Waxaana macaamiisha u ballan qaaday howl cusub iyo wax walba oo kusoo kordha inay u fududeyn doonaan. reer Stockholm, waan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, run ahaantii waa idiin mahad celinaya dhammaantiin, dhammaantiin sida u dhintiin qof qof iyo kelikeli intaba. Gaar ahaan waxaad u mahad celinayaa akhyaarta hawshan kusoo dubariday oo xilka dheer ka qaatay, mas-uuliyad weyn iska saartay. Run ahaantii tiimka shirkadda Amman Finance oo halkan fadhiya iyo walaashii Hodman Maxamuud oo maxay ahayd run ahaantii doorka ugu weyn ka ciyaartay, ka qaadatay hawshan, si gaaran ugu mahad celinaya. Waxaan ka fikirnay inaan ku bilowno kow Swedish, maadaama ay nala joogaan dad akhyaar ah oo af Soomaali aan nala garanayn, inaan maxay ahayd af Swedish warbixinta iyo ku bilowno, kadibna anugu aan kusoo noqdo af Soomaaliga xoogaa aan ku sharxno. Sayid aan Saciid nal nilabariye oke doti damabo salmone omabifikatenya. Och första gången då så fyller man i sin e-mailadress och password och sen signar man upp. Och i det här vårt system också, då finns det också möjlighet att man kan öppna eget bankkonto som man kan placera sina pengar på, som man kan skicka ifrån. Man kan också få ett debitkort om man vill betala med, som går att plocka ut pengar från sitt bankkonto i ATM och sådant. Och det funkar som ett vanligt överföring, att man kan också swisha om man har en svensk bank eller något annat. Så då swishar man över pengarna till den personen som ska ta emot pengarna, exempelvis i Somalia. En account, en hadur rabakof inu furto, en account bu furanaya, en meshas waxa laga furan kara accountka, waxaan furi karnaa qofka u furayna accountna lacagaha ugu muhiimsan oo adduunka ka jira. Waxaan furi karnaa account dollar ah, waxaan furaynaa account euro ah, waxaan kaloo furi karnaa giniga Ingiriiska, waxaan kaloo u furaynaa maxay ahayto saddexda lacag oo Scandinavia oo ah Daniska, Denmark iyo Norway iyo Sweden karoonkooda. Marka ujeeddada ugu talagalnay waxa weeye, adeegan cusub aan soo bandhigayno aan ugu talagalnay dadka, run ahaantii dhibaatooyin badan oo haystay dadka inaan uga dulqaadno. waxaa ka mid ah shirkadihii Soomaalida akoonnada laga xirtay, akoon baan u furi karnaa. Shirkadihii taksiilayaasha iyo ganacsatada akoonnada laga xirtay, akoonnaan u furaynaa. Qofkii shaqsiga ahaa akoonkii laga xirtay, akoon baan u furaynaa. Xawaaladihii laga xirtay akoonnada, akoon baan u furaynaa. Marka waxaan nahay internet banking rasmiyeyaannahay, bangi baan oo kalaan u sameynay dadkii, oo qofkii akoon aan u furi karno akoonkaas uu adeegyadiisii oo dhan ku qabsan karo. Waxaan u sameynaynaa kaar oo haysto oo Visa iyo Mastercard adduunka meeshu doona lacagta soo kala baxayo, waxaana uu ku iibsan karo, waxaana uu ku gadan karo. Adeegaasna waan u sameynay. Ujeeddada ugu weyn aan lahayna waxay ahaantii inaa dhibka mujtamaca Soomaalida haystay, dadka Soomaaliyeed, Soomaali keligumaana talgelin, dadka adduunka jooga dhan baa ka faa'iidaysan kara adeegan iyo khidmadan. Waxaan laysan uhaysanaa aan kaga shaqayn karnaa wadamada midooda Yurub oo idil, EU wadamada la yidhaahdo oo idil, iyo wadamada la jaalka oo mataqaanaa aan weli xubin ka noqon midooda Yurub sida Norway iyo Iceland iyo wadamadaas waxaa la isku yiraahdaa EES landana. Wadamada EESka oo dhan adeega uu ka shaqeynaya. Marka qofka Soomaaliga oo Jarmalka jooga, websiteka iguu gelaya, account buu furanaya, lacagtiisu ku dirsanaya. Weliba waxaan u sameynaa hawlfudayn dadka ilaa 2,500 oo euro qofka dirsanaya, shiddadii iyo dhibkii baan ka qaadnay. 2,500 oo euro wixii ka badan yaa laga rabayaa dokumentiga cuslaa iyo lacagta xaggee ka keentay iyo meeshaabay kasoo askuntantay iyo yaad u diraysaa iyo maxay ahayto baasaboorka koobigiisa iyo ID-ga iyo 2,500 wixii ka badan.
wixii ka yar waan u yara fudayna dadka qaanuunkaana saamaxay. Waxaan ugu talagalnay qof kastoo jooga Jarmalka hadduu joogo, Ingiriiska hadduu joogo, Ireland hadduu joogo, Faransiiska hadduu joogo, Holland hadduu joogo, waddan kastoo qaaradda Yurub ah oo uu joogo wuu geli karaa. Xubin buu ka noqonayaa oo ugu yaraan dhowr milyan ayaa sanadkii gashay Soomaaliya. Marka lacagaas adinka xiriir male inay dadtiin ay adinka nagu dirsadaan, taasaa jeclaan lahayn arrintaas. Gargaarka ay dirsadaan marin karaa, nacam waana la marin karaa, haddaba qaybaana marisa, laakiin kuwa kale oo dhanna way u furantaa run ahaantii. Weliba hab waxaan u samayn karnaa dadkii bulshadii u danaynaya u faa'iidaynaya qoladii bixinaysana faa'iido ay ugu jirto, labada dhinacba ay faa'iido ku jirto. Insha allahu tacaala waan u samayn doonaa biidnillaahi tacaala. Marka maanta ujeedada u qabateen afurkan waxay tahay in dadku usoo bandhigtaan axwaashiina. Nacam, inaan usoo bandhigno adeegan cusub aan soo kordhinayno, aan ugu bishaarayna dadka, aana kaga farxino, weliba gaar ahaan dadkii nala guntaday, nala shaqeeyey, na maal gashaday, inaan u bandhigno si gaarana, weliba dadkii macaamiisha nala ahaa oo maal gashadayna iyagana kulan gaaraan u samayn doona oo khaasa insha allahu tacaala. Waa Cabdiqaadir Salu, Carlson TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.